حيادها سردون كصومالي يثوبيا ياكوي شيي إن إسكاكا شدان لدغالان كال شباب كدب كولان كدعي مغالا دا دي سبب عاسمة دا دلكي يثوبيا هشتيسي دوغراه وكوغوتما إن حرير لأيشان لبدا دولدود غارهان حيادها سردون كا ياكوي يشين لبدا مسول كولان كدعي مغالا دا دي سبب عاسمة دا دلكي يثوبيا أغاسما حيادا سردون كا ينبسوغدا غران كا ينسا مدان مهد محمد سلاد أغاسما حيادا سردون كا ينبسوغدا غران كا يثوبيا أيام ما تهشيس وحي كوكالا سحرين مغالا دا دي سبب عاسمة دا دلكي يثوبيا labada dhinac ayaa ku heshiiyay in labada sirdoon ee Nisa iyo Nice ay yeeshaan wada shaqeyn ku qotoma iskaashiga xogaha muhiimka ah iyo la dagaalanka al-shabaab wada jirka iyo wada shaqeynta labada xubnood ayay u arkeen muhiimad gaar ah labada masuul agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsuugida qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid micna u leh labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale amaanka bariga Afrika labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Ethiopia oo dareensan muhiimada labada wadan ay u leedahay ciribtirka kooxaha reer galbeedku ugu yeeran argagixisada ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay in ay horseed u noqdaan in argagixisada laga sifeeyo geeska Afrika ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay labada masuul madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa horey kulan ay ugu yeesheen magaalada Addis Ababa waxay isku raaceen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka waxay reer galbeedku ugu yeeran argagixisada heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid labada dowladood ay isku dhaafsadaan xogaha amni iyo mid sirdoon iyo waliba in la bilaabo dagaal ka dhana al shabaab ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed